qofkii wanaagsan ohoo cod taarihi dadkaaha mawakiishaha xilkeehe wadartiindo martacaaha wadartiindo martacaaha shadadkeenna uwacaane qofkii wanaagsan ohoo cod taarihi dadkaaha mawakiishaha xilkeehe wadartiindo martacaada umahadsantiingabdhahan quruxda badan adeeradeeda abtiyaasheyda macalimiinta madrasadu lfataax lislaam oo aaba taariikhdiisa ka sheekeeye maasha allah aada u mahadsan tihiin. Waxaan ogahay horta aaba maasha allah u naxariista madrasatu lfataax meel wuxuu kasoo bilaabay aad iyo aad u ah u hooseyso. Waa nin soo jihaaday, waa nin aad iyo aad dadka u caawini jiray oo madrasadaas maanta oo afarta adduun lacag looga aruurinaya ninkii soo asaase waay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, asagana waxaan u malaynayaa meeshu asaga wixii dhigan ba anina kasii wadaa saan u arkaay. Marka waxaan u malaynaya inaan ahay siduu nin geesi buu ahaa, aniga inaan noqon doono gabar geesiyad ah ya. Marka ree abtigeyga say dhaheen horta maasha allah waa runta barsad in la sameysto mister in la sameeyo mataqaana raali la sameeyo horta laiskuma doorto waan ogahay. Marka waxaawaay wax walbo bilaaw bay leedahay qofka. Horta marka ugu horreya waxaa igu badatay magaaladii aad waxa liigu geliyey caasho waa la reebe, caasho xasan cukaash caasho kiiba lacag bay qaadatay caasho waa sidan. Marka waxaaba qofka waa inuu asagana mataqaana hamigiisi wixiis uu soo canbixiyo uu dhaha inaanan lacag aanan qaadanin cid aan lagacan ka qaatay aysa jirin. Marka waxaa korka wax laiga saare taana dhib ma laha, waa barobagandhada oo siyaasadday ka mid tahay, taana wax dhibaato uma arkaay. Marka ree abtiyow iyo ree aabo waan ogahay, irid baan usoo garaaci doonaa qof walba. Waxaan jeclahay inaan ilbaabka kusoo qaraaco qof walba, waxaan jeclahay gurigiisa inaan uga imaado qof walba, waxaan jeclahay fadhigiisa inaan kusoo baryo. Mar fahante marka waxa waay horta qof walbaba hadda waxa waay waxbaan rabaa uu dhahay dhib ma laha. Qof walbaba waa in la tijaabiyo horta way iska fiican tahay, ma fahante? Qof walba in la tijaabiyo way iska fiican tahay. Waxaan aaminsana aniga gabadha hadda tijaabada aad ugu wanaagsanaan doonta inaan noqon doono. Qofkana waxa waay horta asagoo wax qabanin ma dhihi kartid, maxaa la dhihi jiray waxaasaa tahay. Qofka horta waa in la tijaabiyo waxqabadkiisa. Marka aniga waxaan aaminsanahay oo nin ka baryayaa inaad igu tijaabisaan bal kursigaanayto laftigeyga insha allahu. Markan waxaa kaloon ku daraaya horta aniga muhiimadda ugu weynaan raba inaan sameeyo waxa waay waxyaalo badan inaan ka bedelaan rabaa. Manifestogeygan waan soo qoray, waxyaalo badan waay inaan hoob magaaladan u ahay, inaan shaqa abuur inaan sameeyo aan jeclahay, waxyaalo badan oo ani iyo qarsoonoon banaanka aan keeni maa siyaasadda ay ku jirtana inaan sameeyo aan jeclahay insha allah. Ilaahay hadduu ila garab galo waay. Dadka aadka aan u jeclahay inaan caawiyo horta waxaa ka mid ah maamooyinka oo la yiraahdo single moms. Maamooyinka single momka waxaa Soomaali la yiraahdaa waa maamooyinka mataqaana ciyaalka keligood korsada, ma fahante? Se u dhibtoodaanaan garanaya ani maadaama aan ahay maama oon maamooyinkan ka mid ahay insha allah. Waxyaalaha aan rabo inaan wax ka qabto horta haweenka waay iyo dhallinyarada. Marka isbedelna waan keeni doonaa, waana aaminsanahay reer Wajeerow isbedel anaa keeni doona Ilaahay ka soo koobe insha allah. Waxaan aaminsanahay aan ku saxda aan ku soo kacaa inaan noqon doono gabadhii wax bedelaysa. Marka idinka waxaan inka baryayaa un hal midna waxa waay maadaama aa maanta sidan iisoo dhaweyseen oo maanta wax walba aad quruxdeyda iyo wanaageyda aad ka sheekeyseen, waxaan jeclahay insha allah sidaa ii ammaanteen inaan noqon doono gabadhii ammaanta ku wanaagsan insha allahu. Waxaa kaloo idin sheegayaa magaaladan aad baa loogu soo dhibtooday, aad ma garanay meesha dhibka uu noogu imaaday. Horta Ilaahay inaan noqono waa muhiim, Ilaahay in loo noqdo mataqaana waa muhiim. Maxaa dhe waxyaalo badan baa Wajeer ku dhacay. Waxaa la dhihi jiray odayaashii oon aabayaasheen awowyaasheen oo ahaayeen waad aragteen, maxaa la dhihi jiray inay dadka ay kala bixin la'yihiin. Macnaheedana maaha xumaana iyaga qabaan, ayaga dadka way kala bixin karaan, laakiin dhibaatada waxay jirtaa dadkii markay wanaag ay ku kala saaraan gadaasheed haddana waxaa imaanaya corruption baa la bixin, balaayaa la bixin, waxyaalaha bal sameyn. Marka waxyaalahaasayto dhibaatay noo keentay Wajeer 10 sano dhibaataa noo imaaday. Sii soco soo socaa lagu jiraa, mar gavanaga la bedelaa, mid kale la soo celinaa, bal sanadkan isku fiirina annagoo hal mid fiirinayn oo qabiil fiirinaynin, ma fahanta? Inaan noqono dad wada walaalo ah oo raadsanayaan oona dooranayaan dad ay iyaga dantooda iyo waxooda ay ku jirto insha allahu.
marka qoraxda horta aad bay u kulushahay hadalka ina in ku badiimo doonay aad u mahsantihiin kuriina in ka baryaaya habeena in ka baryaaya maalinba in ka baryaaya waa ka sa dareer wajeero ani waa idin sheeg gabareer wajeero aan qabiil aan lahayn cidna aan lahayn oo ka dhalata wajeer un ma faant cid kastaba waan ahay insha Allah waxa idin ka baryaa guriina in kugu iimaani doona waa in soo raadsan doona waxa raba ina iqaabishaan dadka ma taqaana marka waxyaalaha kale oo gabdhaha kale oo gaduwanahan idin sheegaya aniga gabadhii ugu horeysay oo waxa way oo sheegay tareer wajer inaan wax raarba oo wax raadsanay marka dadkan kale dambe kuma jiri aniga gabadhii ugu horeysan ahay oo wax in ka soo raasatay oo sheegatay jidkan wax xilli dheer aan soo waday xilli dheer aan soo socday marka waxaan rabaa haday aan ku qasaarinay garabkayga in la galo la yiraahdo gabadh way soo dhibtootee bal aan garabkeedan galo marka hadal badan haan ma buuxsho intii aan dhihi lahay waan soo dhahay inta kaliyan ku gabagabeena waxa way aada u mahsantihiin boqolkiiba boqol dad aan jeclahaatiin dad walaalahay baatiin aad iyo aada u mahsantiin mahadiina ma soo celin kari qoraxdana saa u kulina maanta ii soo baxdaan ay ii timaadaan aad iyo aada u mahsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh